kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada laasacaanood qodobadaad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabul ciidan oo ka soconayo duleedka magaalada laasacaanood iyadoo ciidamo hor leh somalilan ay geysay gooja cadde halka ciidamada hiil walaal ee harti ee soo gaarayo magaalada laasacaanood ay isa soo tarayaan difaacyada s s c khaatuma oo la adkeeyey ra'iisul wasaare ku-xugeenkii hore ee soomaaliya mahdi maxamed guuleed oo si lama filaana uga hadlay dagaalada laasacaanood sidoo kalena sheegay in dagaalka laasacaanood uu bermadow ku yahay ummadda soomaaliyeed kuna baaqay in wada hadal lagu xalliyo arrinta magaalada laasacaanood iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab oo si rasmiya uga bilaabanayo deegaanada maamulka hirshabeele جارهان قبل كهيران يا علي جيت أو هل أرنا كذا البضيع إذا كحوج جاي ضد ك قد بدا يا قار كلا يا دون تان هدي النوع سبت هاي نوسو بير قناة كن صار موقال كلايك صار سساحي ببدن ووجار ورمها سنتين أي نكوب لون داو ضيال مجلة الله سعانو ده حرونت قبل كسول دولت كده وحاقس عنا يا أباب العيدن oo wada ay wadaan dhinacyada isku hor fadhiyo duleedka magaalada laasacaanood ee ciidanka s s c khaatumo oo difaacanayo deegaankooda iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka somalilan e s n m abaabulka ayaa somalilan waxay ka wadaa aagga gooja cadde iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee habar jeclo maalmihii ugu dambeeyey ay ka baxeen magaalada laasacaanood balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka somalilan maxamed kaahin ayaa waxa uu ku qanciyey ciidamada qaarkood in ay dib ugu soo noqdaan taliska gooja cadde halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka somalilan ee laga soo saaray magaalada laasacaanood kadib markii ciidamada s sc khaatumo iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada s s c khatumo ayaana haatan si rasmiya u maamulanaya magaaladooda laasacaanood oo xor ah halkaas sidoo kale ciidamada oo iskala qaybiyey ee harti qaarkood ay ku sugan yihiin duleedka magaalada laasacaanood si looga feejignaado weerar kasta ama duulaan kasta oo ciidamada somalilan ay isku dayaan in magaalada ay kusoo qaadaan dhanka s s c khaatumo waxaa kusoo wajahan ciidamada beesha ma jeerteen gaar ahaan ugaar saleebaan oo ka soo ambabaxay dhanka qardho kuwaasi oo soo gaari doono magaalada laasacaanood ciidamada ugaar saleebaan ayaana waxay ugu baaqeen muuse biixi in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan s s c khaatumo waxaana farriin cad ay u direen oo ay u sheegeen in haddii uusan ka bixin gobolka sool dhibaato ay la kulmi doonaan ciidamadiisa ra-iisul wasaare ku-xugeenkii hore ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta magaalada laasacaanood oo dagaallo ay ku dhex mareen ciidanka somalilan iyo ciidanka deegaanka e s a c khaatumo mahdi maxamed guuleed ayaa waxa uu sheegay in arrinta laasacaanood bermadow ay ku tahay somalilan reer waqooyi iyo weliba sidoo kale beelaha deggan s s c khaatumo xildhibaan mahdi maxamed guuleed oo haatan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii uu qaaday muuse biixi aysan habboonayn oo xabad in lagu xalliyo arrinta laasacaanood aysan wanaagsanayn xalna aysan noqon karin taasi beddelkeeduna waxa uu sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in xabadda xal loo arko waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ka soo horjoodo in la ismaquuniyo oo sidoo kale dhibaato loo geysto dadka waana barmadow oo nagu taalla buu yidhi oo xal in laga gaaro muhiim ay tahay arrinta laasacaanood ra'iisul wasaare ku-xugeenkii hore ee soomaaliya ayaa ka gaabsaday in cidna uu eedda dusha ka saaro arrinta magaalada laasacaanood ha yeeshee waxa uu sheegay in eedda mas-uuliyadda laasacaanood baaditaan rasmi ah aan lagu samaynin waxaana keliya uu sheegeen ayaandarre ay tahay dagaalkaasi oo haatan lagu dhex jiro ayaandarro iyo murugo dhibaatadaasina in wax laga qabto marka hore ay muhiim tahay mahdiguuleed ayaa waxa uu yidhi anigu waxaan aaminsanahay in wada hadal lagu dhammeeyo arrinta laasacaanood waxaanan qabaa in baaziin aan lagu sii shidin arrinta magaalada mahdi guuleed oo ka soo jeedo somalilan ayaa waxa uu sheegay in aan meelna lagu kala tegaynin oo isaaq iyo dhulbahante isla dhasheen sidoo kalena calanka soomaaliyeed iyo midnimadaba dhammaan la wada raadinayo waxaana uu yidhi dadka meel kala tegi maayaan kollayba waa la heshiin doonaa midnimada annaga dhanbaa u taagan calanka soomaaliya aniga halkan buu ii taagan yahay e yihi gadaashaydana waa uu yaallaa midnimada annaga isaaq ah ayaa isku dilnay ayuu hadalkiisa sii raaciyey waxaa sidoo kale uu sheegay in midnimada loo wada taagan yahay meelna aan lagu wada kala tegaynin balse muhiimadda ay tahay in la heshiiyo arrinta soomaalida u taalana ay tahay qaabkii lagu heshiin lahaa

midnimada aniga iyo awowyaashay waanay keeneen waanay u taagnaayeen waanay u taagan yihiin midnimada afar iyoaaakii anaga i ah gudahayaga ayaa isku dilnay waa federaal baa nalagu dilay waan ka heshiina war midnimo waa u wada taagan meel lama wada kala tagayne ma heshiina walaalayaalo arinta soomaali hadaannahay inoo taalla taa weye gudoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jayto cusmaan oo dib ugu soo laabtay magaalada beledweyne ايا وحا او إيه كدواق اي قرشها او دمعسيني هاي اي لحدي رو دقال کا كدن شباب علي جيت ايا كدواق اي نو ديارو يهي ان هيران او كبلاب وجيق اللباد اي دقال کا كدن کا كوح داسي قرشها سفر كيسي او كمغنا مقدشو ايو نشيق اي نا إن يهيد انو سي سعدو دقال کا كدن کا كوح دال شباب دنکه کلی گدومیه ها گوبل که هیران و حاوی علامیه شر ایسوگو ایمان ایان reer hiiraan labaatanka bisha juun ee soo socoto waxaana uu rajo ka muujiyey in xilligaasi ka hor laga guulaysan doono kooxda al-shabaab sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socdo shabaab ay ka xorayn doonaan inta ay ka joogaan hiiraan wixii intaasi ka dambeeyana ay ka tashan doonaan waxa xigi doono dagaalka al-shabaab qorshaha uu ku leeyahay gogoshaasii ayuu faahfaahiyey cali jeyte waxaana uu sheegay in aragtida dadka reer hiihaan oo midaynayo kadibna ay ku dhawaaqayaan meeshii dantooda ay ku jirto guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan haddii aad ku cusub tahay channalkan sabskribe saar muuqaalka layke saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsan tihiin